kulanti habboon daawad iyo ku soo dhawaada warka kooban ee telefishinka CBA oo idin la socodsiin doona anigoo ah Cumar Saadiq. Wararkan idin haynana waxaa ka mid ah maayeerka magaalada Caarigaaba Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa idimo kulan u soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland, kuwaasi oo uu sheegay inay kaga baxeen ballamo hore oo ay u ballanqaadeen oo ahaa inay ka wasaaradahan ay qabanayaan dhaqaalaha ku bixi doona kooxda dowladda hoose ee Caarigaabo oo qayb ka ah tartanka horyaalada Soomaaliland oo ka socda magaalada Berbera. Weli way kooxdaasi hadda iska xaadirisay finalka, haddana waxaa duqu sheegay in iyagu isku qabaan kharashaadkooda. Xukuumadda ka arrimisa dalka Burkina Faso ayaa xabsiga dhigtay toddobaadkan ugu yaraan 15 qof, kuwaasoo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen qorshe lagu khalkhalgelinayo hay-adaha amniga ee dalkaasi. Dadkani ayaa isugu jira hal sarkaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, askari iyo dad rayid ah. Hadaluu maalintii shalay ahayd jeediyey wasiirka difaaca ee dalkaasi ayuu ku shaaciyey xadhigga kooxdani oo uu sheegay inay maleegayeen shirqol ka dhana xasiloonida iyo amniga dalka iyo dadkaba. Tallaabadan sharciga oo uu hogaamiyey xeerlaaliyaha milatariga ayaa daba socotay warbixin uu soo gudbiyey askari ay la xiriireen kooxdani, kaasi oo shaqsi ahaan ay ugu codsadeen inuu ku biiro kooxda si wada jira ugu fuliyeen falal xasiloonida daraa oo ka dhana hay-adaha amniga ee dalka, ayuu yidhi wasiirka difaaca Aimi Zimbori khudbadiisii. Ururka 48-aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa saacadihii la soo dhaafay halkaasi ka sameeyey howlgalo ay sheegeen in lagu baacsaday Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanayay deegaanada hoosta Gaagaasi. Ciidamada ayaa howlgalka waxay si gaar ah uga sameeyeen tuulooyinka kale ah Uray iyo Degweriri oo hoostaga Janaale. Kuuriyada Waqooyi ayaa riday ugu yaraan 2 gantaal oo nooca balaastiga Jimcaha maanta, taasoo noqonaysa tijaabadii saddexaad ee muddo 2 toddobaad gudahooda, saacadun kadib markay xukuumadda Kuuriya ay dhaleecaysay cunuqabateynta cusub ee gantaalada oo Maraykanku ku soo rogay, taasoo ku tilmaantay daandaansi, waxaana ay ka digtay in haddii lagu sii socdo ay ku dhaqaaqi doonto falcelin xooggan. Taliyaha guud ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay ogaadeen waxay u maleynayeen inay ahaayeen 2 gantaal nooca ridada gaabana oo laga soo riday dhanka bari ee gobolka Pyongyang ee xeebta galbeed ee Kuuriyada Waqooyi. Ilaalada xeebaha Jabaan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay soo rideen wax noqon kara gantaal balaastiga. Warkii koobna aad ka daawanayseen telefishinka CBA waa naga intaasi. Anigoo Cumar Saadiq ah ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkixiga ku kulmi doona waxaan idinku dhaafaynaa. Sidaas iyo maana Allah.